asxaabta qaaliga ah waxa idin la hadlayo oo nasaan u dhaawacan way maxmaamin yaxye asxaabay waxa igu dhacday arki la ii dilay waxa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaq ka hadlay oo aan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay waxa dhacday maanta markay saacad baraysay halka saac haweenimo waxay soo wacay dhalinyaradaas ka koobnaayeen 8 qof waxay yiraahdeen walaal Shaqbaaba kuwa qaar aan aqoon u leeyahay waxay yiraahdeen biyaa la hadlayla Shaqbaaba markaas ku yiri haa waa diyaar bustii aqoon ab u lahaa waxa dhacday in la yiraahdo brother waxa rabaa inaan kula hadlo oo kulkulba aan kula hadlo kala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan waxa yiri brother diyaar waay wuxuu ka qabi waxa dhacday dhalinyartii ila u tago markaan u tago inay gaari igishtaan oo yiraahdo brother inta ku soo wada hadlayla ina wad waxay anigo baabuurka ku sii jiro waxa liigu kor wacay dik la yiraahdo Axmed Rashid markii liigu wacay waxay yiraahdeen intee joogtaa waa ku ibaarayna anigu waxa siri hadii aad gabtid ama hadii aad cabsi aad isgelisid waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah ha iska dhigin qof dambiile maadaama aad dambi lahayn because Axmed Rashid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo rag tuugada ah rag wax dhaco rag doorida wato iyo rag biskoolada wato aniga intaasi kama saabsani mar ku jiri waxa la ii soo kaashtay dhalinyartii markaas markay wada hadal bilaabeen oo meesha agaaribeen la dhaho Jam Street Al-Hayat dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin la igu qabto mid ka mid ah wajiga uu iga haraantiyo markaan kacay aan u geegsan waayay aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof 2 qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay kadib wala iskiigu kaytay dooriya leela soo baxay toori markii leela soo baxay aniga markii waxaan waa istaagay oo waan isdajiyay wala iskiigu kaytay markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameeynaayo waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sidii rikirtiriba waxaan isiri brother waa dhibatay intaan la dhimanin ka hore geestirimo u dhimo gacan ayaan u qaaday markaan gacan u qaaday waa la iga badiyay maadaama la iga badnaa waxaan noqday geesi garab waayay oo mataqaanayo weel iska saari waayay kadib waxaa dhacday in oo mataqaana baabuurka markay gistaan ayagoo hanjamaad iyo wax walba wadaan irbaaxshi iyo gacan qaad wax walba waxaa dhacday inay dhahaan yar la yiraahdo Cadnaan Model iyo inta ma jeerteen abadan waxaa balan waa in meel saaro oo magaalkiisa nabad ku noolaanin waxay yiraahdeen adigoo la jeerteen ahayn waxaad ma jeerteen oo daba dhaqlaynaysid waxaad tahay daba dhilif ma jeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray dad awooyaasheena gumaaday iyo gacaqaad fara badan dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro ogaadeena way soo kaxeeyeen waxa la ii geeyay ninka Axmed Rashid ahaa markii Axmed Rashid la ii geeyay inta Axmed Rashid la ii geeyay ka hor baabuurkii intay igu wadeen hajabaad badan ay igu wadeen waxay yiraahdeen waxa next ah oo kugu xijireena dhig la yiraahdo Cadnaan Model maadaama uu yahay majarteen marka waxaa dhacday ina ay soo wareejiyaan askari la ii geeyo askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameeyay gacaqaad wali irbaaxay wali feeray kadib waxaa dhacday in la ii wareejiyo kadib in la ii geeyo ninka Axmed Rashid markii la ii geeyay wuxuu yiri wuu ka naaxay wajigayga iyo dhaawacay saaran wuxuu yiri aniga raali kabeehi waxay soo wacday baabada hooyada laakiin raali kabeehi wax lagu sameeyay waxa weydiiyay hadii aad raali ka ahayn waxa ku kalifay inaad mataqaanayo aad ii soo adeegsid dhalinyartaasi adigoo awood u lahaa inaad ii imaadid oo aad ila hadashid wuxuu yiri waa ka xumaay waxa u maleynay inay ii keenayeen dhalinyartaani waa dhalinyaro oo haajiri super power waa dhalinyaro oo utqaanaas intii la laayay ka soo xirtay waxaana la laayay ay dad qabiil darteeda waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gubaad iyo mataqaana qawac dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xad dhaaf ah awoodaasi oo ahayd inay yihiin ogaadeen magaalkani ogaadeen ka taliyaan ani ahay daba dhilif ma jarteen maadaama aan gabar ma jarteen wax la sameynaayo aan wax la jilaayo aan muuqaal la duubaayo marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xilisay inay igu soo ogaan ama ay dhaan toori ayaad wadataa toori ayaad igu dishay ninka
waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa waxay yidhaahdeen cadaamodel iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag marihin waxaa dhacday in axmed rashiidkii uu dhaho waa ka xumaay waxyaabaha falkufooshu lagugu dhibay markii lai dhaawacay lai jugeeyey wejigayga dhaawaca lai saaray waxba iima taraysa raalloqo waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo sharma boy wuxuu waxaan u samaynayaa views darteeda wuxuu waxaan u samaynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal aniga ma baqaay waxaa ballan qaadayaa waxaa ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo haddii aan samaynina hooyaday xakiimo aadan faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinistaa haddii aan maanta aarsanin daawadayaasheeda qeybaha qadirinta mudan dhibaatadaani waxay ii soo martay oo la iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay anigana marnaba kama leexanay inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda mana ka maqlay mana ka gabanay xabad haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabo la igu tiriyo waxaan u dhimanayaa xaqa waxaan u dhimanayaa cadaaladda marka asxaabay dhalinyarta kale loo soo socdo waxaan leeyahay ayagoona hadlin ayaa loo socdaa is ilaaliya mataqaanaaye cadaaladna waa u baahanahay soomaaliya haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad iga haysid aan hal maalin kaa qosliyey aan hal maalin kaa farxiyey tookadaa waa tookadeeda aad iga farxiyeen anaad iga farxisid inaad waxaan doonayaa aad ii banaanbaxaan aadna ii istaagaan taasi waxaa waaye waa baryo aa idinka baryayahay waxaa ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey haddii aanan ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh waxaana mataqaanaa ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya haddii aan ka aarsan waayo ilaahay inuu cadaabo jahannamo salkeeda imari ilaahu cadaabo jahannamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo aad iyo aada u maasan tahay asxaabta qaaliga ah waxaa idinla hadlayo oo nasaan u dhaawacan waaya maxmaamin yaxye asxaabay waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee sharma boy iyo daaq darji loo geystay waxaa dhacday maanta markay iscad maraysay 1 saac haweenimo waxay soo wacay dhalinyaradaasi ka koobnaayeen 8 qof waxay yiraahdeen walaal shukubaaba kuwa qaar aan aqoon u leeyahay waxay yiraahdeen biyaa la hadlaynaa shukubaaba markaas ku yiri haa waa diyaar bustii aqoon aab u lahaa waxaa dhacday in la yiraahdo brother waxaa rabaa inaan kula hadlo oo kulkulba aan kula hadlo kala hadla arrinka sharma boy iyo waxyaabo ku saabsan waxaa yiri brother diyaar waaye waxuu kaba qabi waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago markaan u tago inay gaari ii gashtaan oo yiraahdaan brother intaa kuusoo wada hadlaynaa nabad waxay anigoo baabuurka kusii jiro waxaa liigu korwacay ninka la yiraahdo axmed rashiid markii liigu wacay waxay yiraahdeen intee joogtaa waa ku imaanaynaa anigu waxaa is yiri haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn because axmed rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah ragga wax dhaco ragga doorada wato iyo ragga biskoolada wato aniga intaasi kama saabsani mara ku jiri waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartii markaas markay wada hadal bilaabeen oo meesha agaaribeen la dhaho James Street alxayaat dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin la igu qabto mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo markaan kacay aan u gegsan waayay aan gacan u qaaday oo isdagaalay waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof 2 qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay kadib waa la iskiigu kaytay tooriyaa leela soo baxay toori markii leela soo baxay aniga markii waxaan waa istaagay oo waan isdajiyay waa la iskiigu kaytay markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameeynaayo waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sidee waxaan isiri brother waa dhibatay intaan la dhimanin ka hore geestirimo u dhimo
gacan ayaan u qaaday markaan gacan u qaaday waa la iiga badiyey maadaama la iiga badnaa waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey kadib waxaa dhacday in oy mataqaanaa baabuurka gishtaan baabuurka markay gishtaan ayagoo hanjamaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walbo waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo cadnaan model iyo inta majeerteenaba dhan waxaa balan waa inaa meel saaro oona magaalkiisa nabad ku noolaanin waxay yidhaahdeen adigoo lama jeerteen ahayn waxaad majeerteen oo daba dhaqlaynaysid waxaad tahay dabadhilif majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro ogaadeena way soo kaxeeyeen waxaa la ii geeyey ninka xabirshiid ahaa markii xabirshiid la ii geeyey inta xabirshiid la ii geeyey ka hore baabuurka inta igu wadeen hajabaad badan ay igu wadeen waxay yidhaahdeen waxaa next ah oo kugu xijireynaa ninka la yidhahdo cunaan model maadaama uu yahay majeerteen marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan askari la ii geeyo askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad waa lii dharbaaxayey waa lii feerayey kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo kadib in la ii geeyo ninkii ahaa axmed rashiida markii la ii geeyey wuxuu yidhi wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran wuxuu yidhi anigii raalli kamihi waxay soo wacday maamada hooyada laakiin raalli kami iyo wax lagugu sameeyey waxaa weydiiyey haddii aad raalli ka ahayn maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid wuxuu yidhi waa ka xumaayay waxaa u malaynaya inay ii keenayeen dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jiri superpower waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay waxaana la laayay ayahay darta qabiil darteeda waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawawac dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xad dhaaf ah awooddaasi oo ahayd inay yihiin ogaadeen magaalkani ogaadeen ka tiliyaan ani ahay dabadhilif majarteen maadaama aan gabar majarteen wax la sameynaayo aan wax la jilaayo aan muuqaal la duubaayo marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen sharmaboy iyo waxyaabaha ku xilisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan toori ayaad wadataa toori ayaad igu dishay ninka waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa waxay yidhaahdeen cadnaan model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag marihin waxaa dhacday in axmed rashiidkii uu dhaho waa ka xumaayay waxyaabaha falkufooshu lagugu dhibay markii lai dhaawacay lai jugeeyey wejigayga dhaawaca lai saaray waxba iima taraysa raalloqo waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo sharmaboy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda wuxuu waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal aniga ma baqaay waxaa ballan qaadayaa waxaan ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo haddii aan samaynina hooyaday xakiimo aadan faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinistaa haddii aan maanta aarsanin daawadayaasheena qeybaha qadirinta mudan dhibaatadaani waxay ii soo martay oona la iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay anigana marnaba kama leexanay inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda mana ka baqday mana ka gabanay xabado haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabo la igu tiriyo waxaan u dhimanayaa xaqa waxaan u dhimanayaa cadaaladda marka asxaabay dhalinyarta kale loo soo socdo waxaan leeyahay ayagoo la hadlin ayaa loo socdaa is ilaaliya cadaalad mataqaanaa cadaaladna waa u baahanahay Soomaaliya haddii aad xishmad iyo mataqaanaa wax walba aad iga haysid aan hal maalin kaa qosliyey aan hal maalin kaa farxiyey tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen anaad iga farxisid inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan ii istaagaan taasi waxaa waaye waa baryo aad idinka baryayahay
waxaaba la qaadayaa inta waxay igu soo gaarsiiyey dhaawac inta i gaarsiiyey haddii aanan ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh waxaana mataqaanaa ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya haddii aan ka aarsan waayo ilaahay inuu cadaabo jahannamo salkeeda imari ilaahu cadaabo jahannamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo aad iyo aada umaasan tahay asxaabta qaaliga ah waxaa idinla hadlayo oo nasaan u dhaawacan waaya maxmaamin yaxye asxaabay waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay waxaa dhacday maanta markay saacad baraysay halka saac haweenimo waxay soo wacay dhalinyaradaasi ka koobnaayeen 8 qof waxay yiraahdeen walaal Shaqbaaba kuwa qaar aan aqoon u leeyahay waxay yiraahdeen biyaa la hadlaynaa Shaqbaaba markaas ku yiri haa waa diyaar bustii aqoon aad u lahaa waxaa dhacday in la yiraahdo brother waxaa rabaa inaan kula hadlo oo kulkulba aan kula hadlo kala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan waxaa yiri brother diyaar waaye waxuu kaba qabi waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yiraahdaan brother inta ku soo wada hadlayna inabad waxay anigoo baabuurka ku sii jiro waxaa liigu kor wacay dhig la yiraahdo Axmed Rashiid markii liigu wacay waxay yiraahdeen intee joogtaa waa ku ibaarayna arigu waxaa isiri haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah ragga wax dhaco ragga doorada wato iyo ragga biskoolada wato aniga intaasi kama saabsani mara ku jiri waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartii markaas markay wada hadal bilaabeen oo meesha agaaribeen la dhaho James Street Alxayaat dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin la igu qabto mid ka mid ah wajiga uu iga haraantiyo markaan kacay aan u geegsan waayay aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof 2 qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay kadib waa la iskiigu kaytay dooriyaa leela soo baxay toori markii leela soo baxay aniga markii waxaan waa istaagay oo waan isdajiyay waa la iskiigu kaytay markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameeynaayo waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sidee rikirtirimo ah waxaan isiri brother waa dhibatay intaan la dhimanin ka hore geestirimo u dhimo gacan ayaan u qaaday markaan gacan u qaaday waa la iga badiyay maadaama la iga badnaa waxaan noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey kadib waxaa dhacday in oo mataqaanaa baabuurka markay gistaan ayagoo hanjamaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walba waxaa dhacday inay dhahaan yar la yiraahdo Cadnaan Model iyo inta ma jeerteenaba dhan waxaa balan waa inaan meel saaro oo magaalkiisa nabad ku noolaanin waxay yiraahdeen adigoo laba jeerteenahay waxaad ma jeerteen oo daba dhaqlaynaysid waxaad tahay daba dhilif ma jeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro ogaadeena way soo kaxeeyeen waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa markii Axmed Rashiid la ii geeyey inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor baabuurkii intay igu wadeen hajabaad badan ay igu wadeen waxay yiraahdeen waxaa next ah oo kugu xijireena dhig la yiraahdo Cadnaan Model maadaama uu yahay majarteen marka waxaa dhacday ina ay soo wareejiyaan askari la ii geeyo askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad waa la dhirbaaxay waa la feeray kadib waxaa dhacday in la ii wareejiyo kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid markii la ii geeyey wuxuu yiri wuu ka naaxay wajigayga iyo dhaawacay saaran wuxuu yiri aniga raalli kameehi waxay soo wacday baabada hooyada laakiin raalli kameehi wax lagu sameeyay waxaa weydiiyay haddii aad raalli ka ahayn waxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi adigoo awood u lahaa inaad ii imaadid oo aad ila hadashid wuxuu yiri waa ka xumaay waxa u maleynay inay ii keenayeen dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jiray super power waa dhalinyaro oo utqaanaas intii la laayay ka soo xirtay waxaana la laayay ay darta qabiil darteeda waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gubaad iyo mataqaanaa qawac dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xad dhaaf ah
awooddaasi oo ahayd inay yihiin ogaadeen magaalkani ogaadeen ka taliyaan ani ahay daba dhilif ma jarteen maadaama aan gabar ma jarteen wax la sameynaayo aan wax la jilaayo aan muuqaal la duubaayo marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xilisay inay igu soo ogaan ama ay dhaan tuuri ayaad wadataa tuuri ayaad igu dishay ninka waxaa dhacday kadib inay dhaan tuuri ayaad dadka ku dishay ama tuuri ayaad wadataa waxay yidhaahdeen calaamodel iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaada magaalkan anaga rag marihin waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho waa ka xumaay waxyaabaha falkufoosh lagu dhibay markii la dhaawacay la jugeeyay wajigayga dhaawaca la saaray waxa iiba tareysaraan loqo waxba iiba tareyso wax la iigu sameeyay ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo Sharma Boy wuxuu waxaan u sameeyay views darteeda wuxuu waxaan u sameeyay in uu mataqaanayo oo qabiil iyo waxaas diriyo aniga waxaa la ii dhaawacay waa su'aal aniga ma baqaay waxaa ballan qaadaya waxaa ilaahay hortiisa ku dhaaranaya haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo haddii aan samaynina hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo garisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinistaa haddii aan maanta aarsanin daawadayaasheeda qeybaha qadirinta mudan dhibaatadaani waxay ii soo martay oo la iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay anigana marnaba kama leexanay inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda mana ka baqay mana ka gabanay xabad haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabad la igu tiriyo waxaan u dhimanayaa xaqa waxaan u dhimanayaa cadaaladda marka asxaabay dhalinyarta kale loo soo socdo waxaan u leeyahay waxaan leeyahay ayagoo la hadlin ayaa loo socdaa is ilaaliya cadaalad mataqaanay cadaaladna waa u baahanahay Soomaaliya haddii aan xishmad iyo mataqaanay wax walba aad iga haysid aan hal maalin kaa qosliyey aan hal maalin kaa farxiyey tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen inaad iga farxisid inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan ii istaagaan taasi waxaa waaye waa baryo aad idinka baryaya waxaa ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey haddii aanan ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh waxaana mataqaanaa ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya haddii aan ka aarsan waayo ilaahay inuu cadaabo jahannamo salkeeda imaray ilaahu cadaabo jahannamo salkeeda imaray haddii aan aarsan waayo aad iyo aad u maasan tahay asxaabta qaaliga ah waxa idin la hadlayo oo nasaan u dhaawacan waa maxmaamin yaxye asxaabay waxaa igu dhacday arinkii la ii dilay waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay waxaa dhacday maanta markay saacad baraysay halka saac haweenimo waxay soo wacay dhalinyaradaasi ka koobnaayeen 8 qof waxay yiraahdeen walaal Shaqbaaba kuwa qaar aan aqoon u leeyahay waxay yiraahdeen biyaa la hadlaynaa Shaqbaaba markaas ku yiri haa waa diyaar bustii aqoon ab u lahaa waxaa dhacday in la yiraahdo brother waxaa rabaa inaan kula hadlo ana oo kulkulba ana kula hadlo kala hadla arinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan waxaa yiri brother diyaar waay waxuu kaba qabi waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yiraahdaan brother inta ku soo wada hadlayna inabad waxay anigoo baabuurka ku sii jiro waxaa liigu korwacay dhig la yiraahdo Axmed Rashiid markii liigu wacay waxay yiraahdeen intee joogtaa waa ku ibaarayna anigu waxaa isiri haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah ragga wax dhaco ragga toorada wato iyo ragga biskoolada wato aniga intaasi kama saabsani mara ku jiri waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartii markaas markay wada hadal bilaabeen oo meesha agaaribeen la dhaho James Street Alxayaat dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin la igu qabto mid ka mid ah wajiga uu iga haraantiyo
markaan kacay aan u gegsan waayay aan gacan u qaaday oon isdagaalay waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof 2 qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay kadib waa la iskiigu kaytay tooriyaa leela soo baxay toori markii leela soo baxay aniga markii waxaan waa istaagay oo waan isdajiyay waa la iskiigu kaytay markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameeynaayo waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sidii rikirtirimo ah waxaan isiri brother waa dhibatay intaan la dhimanin ka hore geestirimo u dhimo gacan ayaan u qaaday markaan gacan u qaaday waa la iga badiyay maadaama la iga badnaa waxaan noqday geesi garab waayay oo mataqaanaayo meel iska saari waayay kadib waxaa dhacday in oo mataqaanaa baabuurka gistaan baabuurka markay gistaan ayagoo hanjamaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walba waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo cadaan model iyo inta majeerteenaba dhan waxaa balan waa inaa meel saaro oona magaalkiisa nabad ku noolaanin waxay yidhaahdeen adigoo lama jeerteen ahayn waxaad majeerteen oo daba dhaqlaynaysid waxaad tahay daba dhilif majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray dad awooyaasheena gumaaday iyo gacaqaad fara badan dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro ogaadeena way soo kaxeeyeen waxaa la ii geeyey ninka xabirshiid ahaa markii xabirshiid la ii geeyey inta xabirshiid la ii geeyey ka hor baabuurkii intay igu wadeen hajabaad badan ay igu wadeen waxay yidhaahdeen waxaa next ah oo kugu xijireynaa ninka la yidhahdo cunaan model maadaama uu yahay majarteen marka waxaa dhacday in ay isoo wareejiyaan askari la ii geeyo askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad waa lii dharbaaxayey waa lii feerayey kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo kadib in la ii geeyo ninkii ahaa axmed rashiid markii la ii geeyey wuxuu yidhi wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran wuxuu yidhi anigii raalli kama ihi waxay soo wacday maamada hooyada laakiin raalli kama iyo wax lagugu sameeyey waxaa weydiiyey haddii aad raalli ka ahayn maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad iisoo adeegsatid dhalinyartaasi adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid wuxuu yidhi waa ka xumaayay waxaa u malaynaya inay ii keenayeen dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jiri superpower waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay waxaana la laayay ay ahayd darta qabiil darteeda waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawawac dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xad dhaaf ah awooddaasi oo ahayd inay yihiin ogaadeen magaalkani ogaadeen ka tiliyaan ani ahay daba dhilif majarteen maadaama aan gabar majarteen wax la sameynaayo aan wax la jilaayo aan muuqaal la duubaayo marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen sharmaboy iyo waxyaabaha ku xilisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan toori ayaad wadataa toori ayaad igu dishay ninka waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa waxay yidhaahdeen cadaamodel iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag marihin waxaa dhacday in axmed rashiidkii uu dhaho waa ka xumaayay waxyaabaha falkufooshu lagugu dhibay markii lai dhaawacay lai jugeeyey wejigayga dhaawaca lai saaray waxba iima taraysa raalloqo waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo sharmaboy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda wuxuu waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal aniga ma baqaay waxaa ballan qaadayaa waxaa ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo haddii aan samaynina hooyaday xakiimo aadan faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aan maanta aarsanin daawadayaasheeda qeybaha qadirinta mudan dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay anigana marnaba kama leexanay inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda mana ka baqday mana ka gabanay xabad haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabad la igu tiriyo waxaan u dhimanayaa xaqa waxaan u dhimanayaa cadaaladda marka asxaabay dhalinyarta kaleeto loo soo socdo waxaan u leeyahay waxaan leeyahay ayagoona hadlin ayaa loo socdaa is ilaaliya
عدالة متقالاي عدالة وأبوها Soomaaliya haddii aan xishmad iyo mataqaanay wax walba aad iga haysid aan hal maalin ka qosliyay aan hal maalin ka farxiyay tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen inaad iga farxisid inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan ii istaagaan taasi waxa waaye waa baryo aad iga bariyay waxaa la qaadayaa inta waxay u soo gaarsiiyay dhaawac inta gaarsiiyay haddii aan ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh waxaan la mataqaanaa ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya haddii aan ka aarsan waayo ilaahay inuu cadaabo jahannamo salkeeda imari ilaahu cadaabo jahannamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo